Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan baakhyaarta hawada naga daawanaysay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin ku soo dhawaada wararkii dunida oo idinka iman doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa warka idin akhriyi doona anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxa kamida Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland oo waraysi gaar ah siinayay TV-ga Star ayaa waxa uu ka warramay halka umada iyo khilaafkii hawada ee u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu deeq lacag gaarsiiyay qoys danyar ah oo hooyo ay dhashay saddex ubad oo mataana ah. Ururka Bisha Cas ayaa waxa uu kormeeray goobaha lagu daryeelayo dadkii uu soo ritay cudurka shabanbiyoodka ee gobolka Togdheer. Waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa duulimaad ee garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa qarax xoogan ka dhacay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Madaxda doorashada ku loolamaya ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay shacbigooda kala hadleen telefishinka. Qiyaartaanu jecel lahay hawada naga daawanaysa intaasi waa qodobada warka caalamka kuwooda ugu doorkaroon leh. Qodobadaas iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.